magaalada Hargeysana waxaa lagu xusay maalinta naasnuujinta. Haddaba Dr. Ahmed Maxamed Yunis oo ka mid ah saraakiisha hay'adda BSI ayaa isaguna ka warbixiyay xuska sanadkani iyo waxa uu kaga duwan yahay xusaskii sanadadii hore. Dr. Ahmed Maxamed Yunis oo ka tirsan saraakiisha BSI ku soo dhowey Star TV. Waa ku soo dhowahay walaalow maasanta. Hawsha naasnuujinta iyo roolka aad ku lahaydeen iyo muhiimadda ay naasnuujintu leedahay bal bulshada la wadaag Dr. Ahmed. Waxaanu qayb ka nahay runtii guddida oo aanu 10 sano u dambeeyayba ku jirnay, markaa sanadkana sidii caadi ahayd baan ku jirnay, waanu ka qayb qaadanay samaynta fariimaha iyo wacyigelinta guddida oo sanadkan la xushay in lagu halkudhigu noqdo naasnuujinta, in lagu taageero hooyada goor kasta iyo goob kasta, oo taas macnaheedu yahay hooyada shaqaysa inay xaq u leedahay inay ugu yaraan hesho 4 bilood oo fasaxa iyo inay hesho saacad naasnuujin ah muddo sanad ah. Marka intaasaan diirada ku saarinay Axmed, aad iyo aad baad maasantay. Sanadkan muxuu sanadka hore kaga duwanaa? Sanadkan wuxuu kaga duwanaa runtii waxa jiray waxaan la yidhaahdo rabitaanka iyo doonitaanka dowladda ayaa aad u sareeyay. Waxaad arkaysay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mr. Farxaan oo joogay oo sheegay inuu ku dhiirigelinayo loo shaqeeyayaasha inay u diyaariyaan shaqaalahooga goobo ay ku naasnuujiyaan. Wuxuu raaciyay sidoo kale wuxuu ku qasbi doonaa in ay la helo goobo ay dumarku ku tukadaan. Marka sanadkan dowladda, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda horumarinta caafimaadka, hay'adda shaqaalaha, sidoo kale wasaaradda arrimaha qoyska iyo shaqada ayaa naga maqnayd runtii, laakiin iyaguna commitment-kaas ugu jira in la dhiirigeliyo in waalidka iyo hooyada shaqeysa loo sameeyo in ay helaan goobo ay ku naasnuujiyaan goor kasta oo ay shaqada ku jiraan. Geesta kale, Fadhiye Maxamed Axmed oo ah madaxa naasnuujinta ee wasaaradda caafimaadka oo ka warantay tadawarka wasaaraddu gaadhay naasnuujinta hooyada iyo dhallaanka. Ayla joogta madaxa naasnuujinta iyo quudinta habboon ee wasaaradda caafimaadka, sida daraasadii halkan lagu soo bandhigay waxa ka muuqatay in intii u dhaxaysay 2011 ilaa 2017 in naasnuujinta habboon ee dumarku ay ka soo bilaabantay 13% ay soo gaadhay 77%. Waa gareyd aad u fiican marka la eego tadawurka uu sameeyey naasnuujinta habboon ee hooyooyinka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Maxaad u isticmaasheen koboca intaa leeg? Bismillaahir Rahmaanir Rahiim, aad baad u mahadsan tahay. Sida aad sheegtay, 2019 ilaa 2016 sahankii la sameeyey isbeddel weyn baa ka muuqday. Marka maanu waxyaabaanu sameynay waxaa ka mid ah inaanu sameynay wacyigelin fara badan oo hooyo ka hooyo ah, inaan lagu koobnaan caasimada oo keliyata ilaa tuulooyinka la gaadhsiiyey oo hooyooyinku fariintii si ay u sameeyaan naasnuujin barax tiran 6 bilood ugu horeysa iyo saacadda ugu horeysa naasnuujinta ilmaha la siiyo iyo ababka. Waxaa la sameeyey qorshe ah, istaraatiijiyad 6 sano ah, kaloo la sameeyey guddi ka hawlgala programkan oo aad uga shaqeeya oo ka kooban 8 wasaaradood iyo hay'adaha internationalka, localka, iyo hay'adaha qaramada midoobay inta. Wax guddidaas waxay ka hawlgashay sidii ay kor u qaadi lahayd naasnuujinta. Waxay shiri jireen 3 biloodba mar, tusaale ahaan oo kale wasaaradda warfaafinta oo kale inay xayeysiiskii oo kale yareyso oo reelkaygu ahaa, isla markaana wacyigelinta joojiso waxyaabaha caanaha naaska bedela, wasaaradda ganacsiga oo kale saacadda ugu horeysa ilmaha caanaha lagu bedelayo oo kale oo ay hakisay, wasaaradda beeraha oo kale inay waxyaabo badan soo saarto si loo isticmaalo local food-ka wadankeena nafaqada leh. Marka xoog baa hawshan loogu shaqeeyey. Xamse Jaamac Xuseen Xamse Owowo, Star TV, Hargeysa.